wararka ka imaanaya deegaanka Afirdood oo u dhaxeeya degmooyinka Maxaasi Baladweyne ayaa sheegaya in ay Al-Shabaab xalay dab ku qabatsiyeen ku dhawaad 8 gaari oo runa degmada Maxaasi deegaanada hoostaga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa inta badan dadkii gawaarida la socday oo tirahan ka badan 20 halka ku dilay, iyadoona qasaaraha nafeed ee weerarkaasi ka dhashay ay soo tarayaan. Waxaa la sheegay in jiraan dad kooban oo ka fakaday weerar wadareedka ay geysteen Al-Shabaab, iyadoona dhinaca kale wararka inta ku dariyaan in ay jiraan dad dhaawacyaha oo weerarkaasi ka badbaaday. Dadka weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah Allaahu naxariistee Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Weyle oo ka mid ahaa macalimiinta muddada dheer wax ka dhigayay iskuulada ku yaala magaalada Baladweyne. Ustaadka ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Baladweyne isla markaana uu maqlay wiilkiisa oo ka mid ahaa dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkaas, hase ahaatee intuu wadada ku sii jiray ay la kacday meena wadada ay Al-Shabaab dhigeen, sidaas uu ku geeriyooday, halka wiilkiisana la soo sheegay in weli uu goobta yaalla uuna ka mid yahay dadkii dhaawac ahaa ee ka badbaaday weerarka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda ayaa ku baxay goobta ay mashaqada ka dhacday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleed Kirishabeelle xildhibaan Aadan Cabdi Faarax kala diray oo ka mid ah baarlamaanka Kirishabeelle ayaa ugu baaqay dowladda Kirishabeelle iyo dowladda federaalka inay dadkaas garab siiyaan, asigoona tacsi tiraanyo u diray dhammaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkaas. وواح معناها مطروحة يعني حر له ووحي أي سمين جري وح كده هنا لب أنت لا شك يعني جاهدين لواء يوري مينا لو قرحين كيف كذا نحضر نقول نفتي وأهم أن فرينا ماهم لكن شباب ما والله صار يفلاي ما كتبت كاس ديان كوي كعير كعيتان كي أي كعير يدور دي هرش بيلا يدور دي فرا كده يشتاق يوم جانا واحد كده تبقى شو قاتي فرا كيس المانتا دولة أي ديري جرين سميشو كتبت كاس كل ما تدي غرش وقاره هو هاي أنت لما لقيت بعديه بقى حرية عدو خسارة أنت عاد مقشين تريد المسار خسارة أنت هذا أنا عم بقى لقيت بعد ما يكبر ما فاية شد ما يمشي على غينا يا أنا بقى سعيه وين كسي بركة عن خسارة الجاري بحي أقول من كل هذه هنا هنا شو كلام مين وين الله ده يعني شو جاريسا ورب خسارة مشي بركة لكن ماشي واحد شو يلا واحد بكتب إلى هذا كم بكتب إسلام في عمان وين الدين يا إن لقعد كان دون ما كده كساك وعسمية هو شو خاص كيستي Soomaali ee aad u kaan iska Soomaali aanu gari doonto sidoo kale deegaanka ee muxuu ahay degmada Fardibaax iyo Ceel Cadde in caasimo aan socdo howlgalo oo ayagana sidoo kale muxuu ahay sharci ilaahi xalay ee Soomaali halkaan dhinaca kale ayagana galbeedka sidoo kale ku bilaawdeen Cabdishukuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.